habeenimadii xalayto jaamacadda bariga afrika faraceeda ku yaalla buuhoodle waxaa ka qabsoomay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu dooranayay guddoomiyaha ardayda jaamacadda bariga afrika iyo ku-xigeenkiisa xafladan waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda bariga afrika macalimiinta wax ka dhiga kulliyadaha jaamacadda bariga afrika iyo ardayda dhigata jaamacadda bariga afrika laanteeda buuhoodle doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa ahayd mid qarsoodiya wada guddoomiyaha doorashada guddoomiyaha golaha ardayda jaamacadda bariga afrika iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay ahayd mid qarsoodiya waxaan usoo sharixay shan xubnood saddex xubnood oo rag ah waxay soo sharixeen xilka guddoomiyaha ardayda jaamacadda bariga afrika halka laba gabdho ay soo sharixeen xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha jaamacadda bariga afrika xarunteeda buuhoodle ardayda dooranaysa ayaa tirada waxay dhammayd 39 arday kuwaas oo laga soo xulay kuleedaha kooban tahay jaamacadda bariga afrika laanteeda buuhoodle ugu horaankaasigu waxaa si wada jir uga hadlay maxamed jaamac yuusuf guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada iyo cabdiqaadir cabdiraxmaan maxamed oo isagu ah madaxa waaxda arrimaha ardayda jaamacadda bariga afrika laanteeda buuhoodle oo aanu guusha waxaan inoo rajaynayaa horumarkan aynu maanta samaynay mid ka ballaaran inaynu gaadhno insha allah ka jaamacad ahaan barnaamijka guddidayadu waxaanu ku wareejinay qaabka doorashada habsocodkeeda waxaanu uga dambeynaynaa insha allah maamulka jaamacadda aan uga dambeynaynaa u horeeyo madaxweynuhu saaad ogtihiinba bishii hore dhowr iyo labaatankeedii ayaa waxaa la aasaasay waaxda arrimaha ardayda ah ee jaamacadda bariga afrika faraxeeda buuhoodle oo ay ka kooban yihiin saddex gole oo kala gedisan golaha sare golaha dhexe iyo golaha ugu hooseeya oo guud ahaan ardaydii oo dhan ah waaxdan ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in jaamacaddu ay qaado tallaabo macquula oo ku aadan si ardayga jaamacadda bariga afrika dhigta loogu samayn lahaa sumcad iyo karaamo cabdiasiis axmed ibraahim saalax sheekh mubaarak cabdiasiis saalax sheekh mubaarak saalax sheekh mubaarak doorashada wareeggii labaad ee guddoomiyaha oo ay u tartamayeen cabdicasiis axmed iyo saalax sheekh mubaarak waxay u dhacday sida tan 22 cod waxaa helay saalax sheekh mubaarak 16 codna waxaa helay cabdicasiis axmed hal coda oo ka mid a codadkiina wuu gubtay oo xubintaasi waxay u codaysay musharaxii hore ee haray sidaas waxaa ku qaaday xilka guddoomiyenimada golaha ardayda jaamacadda bariga afrika saalax sheekh mubaarak oo hinda axmed abshir waxay heshay 22 cod farax axmedna waxay heshay 17 cod wadarta guud ee codadku waxay ahaayeen 39 cod sidaas ayaa waxa ay ku dhan yihiin codadkii saas ayaana waxaa ku ansaxay guddoomiye ku-xigeennimadii hinda axmed abshir ayaasaa waxay ku tahay guddoomiyaha guddiga golaha ardayda dadkan saxfiyiinta dhammaan way salaamayaan marka xigta way idin mahadcelinaya waxaan idinka ballan qaadi doonaa ciddii doortay ciddaan dooran ardaydu waa ii siman yihiin mahadsan tihiin xubnaha meesha fadhiya waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub golaha ardayda jaamacadda bariga afrika saalax sheekh mubaarak sheekh xuseen doorta maxaad noo tiraahdeen waaba doorta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaheenna guddoomiye saalax waxaan leeyahay allaha kula garab galo xilkaa culus aad qaaday bacda salaam waxaan halkan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha sidoo kale dhammaan waxaan u mahad celinayaa ardaydii isagana soo saartay anigana codkooda ugu deeqayo waxaan igu deeqamay dhammaan
هاوش هاو العيد تعالى ما هندمان كوينا ولا تعالى سيدا وعاني سيدا وروح بدنا أنو اللي قسيتين مركا حتى وحانو وين أمها بليانا يا قدوم يا صالح يا قدوم يا كفقين كهندا وحاليها شقا وناسان إن شاء الله وإن الله شقا ندونا همبلي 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 مرة بعد مرسحات بدنا وين أنو عدالة كدة دالنا وحدي عدالة ليه ويسيش ريان حدي عدالة ويانا way burburayaan intaas ku soo gabagabeynaya waa u duceynaa insha Allah kulli hadii rabo qadaro kulli markii uu in Ilaahay u fududay xilkooda hadalka badin maayo waxaan hambalyeynayaa waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha ururka ardayda jaamacadda bariga Afrika iyo gudoomiye ku xigeenka ururka ardayda jaamacadda bariga Afrika ee Buu Hoole Saalax Sheikh Mubarak Sheikh Hussein Sugule iyo Hinda Ahmed Abshir aan leeyahay hambalyo si xoog leh baan idinku hambalyeynaya waxaan ballan qaadaynaa hadaanu nahay maamulka jaamacadda inaannu si buuxda idin la shaqeyn doono wax kasto idinku adkaada aanu idin la fududeyn doono inaannu gacan idin siin doono inaannu qorshayaasha aad samaysaan hadii aad la idmo qayb weyn ka noqon doono aad iyo aad baan idin